بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال برنامج كافري ولالكا كسر وادا إن وحربينا إن نقوسيو علا دير أو نقوت من مانتا وانا هذه أدوغ حماهي علا داسوا إن مقالة فيديو جي عن صوت دوبني عن تدك راشنك عن سيني لك دوبني إن قارك مدى أنويني lix qoys ayaan dabcan raashinkoodi siinay marka lixda qoys afar qoys oo kamid ah ayaan u weynay fiidiyowyadii iyo muqaaladii marka wax weyn aan duubnay computerka ayaan ku shubnay computerka ka raadinay folderada iyo faylashii oo dhan xataa recovery ayaan ku sameeyay inaan dib u soo celin karno haday delete ay masaxmeen weyn oo suurtoobay weeyday macalaysa faad yaad ayaan uga xumahay sababtoo ah waxaan rabnay in ay dadku arkaan wixii maareeyay sadaqadkii ay nagu soo aamineen inay gaareen dadkii masaakiinta ahaa ee marka danyarta ahaa oo qalmaayay taasoo maareeyay ku farxayaan annaguna ku farxayna qof kasto islaamana ugu farxayo qofkuna uu arkayo wixii si oo meeshii ku habboonayd lagii sidii aan muqaaladii horeba iyo xalqadii horeba aan idinku soo gudbin jirnay marka maanta laba video un baan helnay labada video ayaa metali doonaa insha Allah inta kale ay naga maqan hadii Ilaahay ka dhigan insha Allah tabaaraka wa ta'ala aadi aadiyan baxnaa ciladaas nagu timi waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo walaaladii maareeyay lacagta soo diray aan raashinka ku soo ibinay oo maanta ku soo ibinay waxa kamida uu mushaakir gabadha la dhahdo $10 bay soo dirtay deeqa Ahmed Aadan $10 bay soo dirtay Fosiye Cabdiraxmaan $10 bay soo dirtay Maryan Xirsi iyaduna $100 bay soo dirtay marka dhamaantiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Ilaahay idin ka aqbalo miisaanka xasanaadkana Allah weyn yahay idin saaro masaaibkii cudurrada wareegayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idin kaga hayo meeshii kasoo saarteena wax ka khair badan Rabbiga weyn Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idin ku bedelo jazihi niyaabal markiina Ilaahay jannatul firdaws Allah ka yeelo saw farxad gelisayn qoysas maratay muslimiina oo danyar ah oo fuqara ah aad farxad gelisayn kurbada iyo dhibaatada uga dulqaadeen idinkana Ilaahay kurbada dunida iyo taakhiraba Ilaahay idinka dulqaado masaaibti cudurkaas wareegaysa ee ugu horeeyay midka cudurkan coronavirus kana Ilaahay idinka ga ilaaliyo subhanahu wa ta'ala waxaan ku jirnaa 10kii dambe bisha Ramadaan waliba maanta 26 ayay bisha barakeysan Ramadaan ay ahayd ما شاء الله تبارك الله إلهي هيدين أقبلو بارك الله لكم وكحماهي علا دان نغو تيمي أفر قويس أيام ويني موقال كيان كسو دوبني لابا قويس كلي يمبان هلني لابا دا قويس نالا داوضا إن شاء الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال قرقا بانيمي حالة ديسان وغانينا إن شاء الله نغوصو على مرقبا ريا عفوي السلام عليكم ولا لستو الرمى ilaahay ma hadlay soo istaag walaal halkan fiican tii ma sha Allah walaal waxan dad islaamaba waxan loo soo dhiibay raashimaan loo soo dhiibay dadka jilicsan ee masaakiinta ah ama maarka fuqarada ayaa waxa weeyaan in nalagu soo dhiibay marka bal xaaladina nooga waramaydi waa fiican tii ma sha Allah ay marka masaarif sameed ka heshaan idin هاي iyagoo dad fadhan soo raaxaynaya inay iska masakiin marka in kuwa u baahan tiin baa tiin waan isiinay raashinka marka soo duceeyay dad islaam ah la soo baxay uu soo duceeyay insha Allah waraa ruuxa maxalliga soo وارمان دلها اللي كريدت ها ها ها
walaal soo yar baa halkaas soo istaagnaa gudoontii. Assalaamu calaykum. Shimbirtana way idin salaamaysaa. Walaal yaan Allah idin barakeeyo. Waxa weeye raashinkaas wuxuu ku yahay bariis iyo daqiiq iyo sonkor. Marka dad islaam waa soo baxsaday uu soo duuciyay walaal. Ilaahay ka dhigay insha Allah. Baraka Allah walaal. Assalaamu calaykum baydillaahi. Assalaamu calaykum. Walaal salaam sawa waa shimbirtii nabada. Ninkan dhalinyarada waa rabeeya. Masha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله كل جناني مكنمي إن شاء الله حالات دي سوء عندنا. هدي أي هند مساكين راشين كمان سنة إن شاء الله نرى صعدة. السلام عليكم. والله شو رما. سوي رب حلال. والله ملك عين. هذا لون عين. حفلة من مريض ما جرى. حتى طبعا ربنا ديوان جاي. مساكين تي حافلة هندي مركا كل مسكين الله وحوى ميد والله مسكين إلهي واصلة ها والله ما شاء الله وفي حنان يتغير مياتيني والله مياتيني والله ده أنا كان سالة ومسي تغير سنة واي والله استغلا كان استغلا واسكي إيش أنا صاريس هذا ده
walaalada iyagu raba in ay lacaga soo diraan. Lacagaha wuxuun bay soo diri karaan insha allahu tabaaraka watacaala inta ka hadhay bisha barakeysan ee ramadaan. Haddii ay ramadaan ay dhammaato, khalaas wuu xidhmay barnaamijkan. Waxaa la yidhahda magaciisa afuri walaalka. Markaa dad walaaladeena bayna afurinaynay. Markaa sadaqaadkii kulli anigi laygu soo hagaajinayay ama na lagu aaminayay bisha ramadaan bay ku ekeen. Wixii dambe dee waynu joognaa taladeeda waa meesheeda, laakiin barnaamijkan wuxuu ku dhammaanaya ku egyahay bisha barakeysan ee ramadaan. Marka qofkii u baahan inuu wax soo baxsado ama sadaqaysto inta ramadaan ka horeysa ayuunbuu soo diri karaa oo uu soo baxsan karaa. Dad badan waxay weydiiyeen xaggaan wax kusoo hagaajinaa. Waxaa kusoo hagaajinaysaan walaalayaal, telefoonka magaciisa, telefoonka lambarkiisu uu yahay eber 2526974. Lambarkaas oo maaragtay zaad buu leeyahay, mobile moneyga lagu soo diri karaa zaada, ayaad kusoo hagaajin kartaan. Waxaa ku qoran magacayga oo ah Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Oogle. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad lacag soo dirto noocay doontaba ha ahaatee inaad ila soo socodsiiso oo aada ii soo sheegto qoraal aad ii soo qorto ama ii soo wacdo si aan maaragtay haddii xawaalad kusoo dirteen xawaalada u aado. Haddii aad zaada kusoo dirtay moobilkana aan adiga iyo magacaaga isula saxo maaragtay oo aan diiwaan geliyo. Marka dhammaan dadka lacagaha soo diro dhan way ii diiwaan gashan yihiin insha allah. Waan maalin gaarana waan wada ducaynaynaa insha allahu tabaaraka watacaala. Saa ogsoontiidin walaalayaal, maalin baa anagu 5 qoys ama 6 qoys ayaan qaadnaa. Marka 6 qoys ayaan qaadnana wax weeyaan waqti fara badan baa horta nagaga baxa iyo hawlo fara badan. Wax sahlan maaha, wax yaroo iska fudud oo la qaadaya maaha. Waxa weye qorshe fara badan bay u baahan tahay, carqalado badan baa naga hor yimaada. Waxaa ka mid a dad wax haysta oo na qabsadan oo maaragtay doona inay boobaan waxyaalaha maaragtay dadka sadaqaadka inay boobaan ay xoog ay ku qaataan. Waana dadka wax haysta ladan hadday doonaan ay xoolo fara badan haysta. Taasi waa mushkilad weyn. Mushkiladda labaad ina haysta waxa weeye dadku siday u sii kala jilicsan yihiin oo ay u sii kala danyarsan yihiin ama ay agoonta u sii yihiin. Dee anagu xoogaal uma nihin, wax walba ilaahay baa og subxaana watacaala uu ku baallama nihin. Marka isha ayuun baa annaga noo macalina, gaadhi baan ka haysanaa. Guryahaas maaragtay ayn ka muuqato danyarnimadu ama jileec uu ka muuqdo ayaan dul tagnaa, waan ku kadinaa, su-aalaan weydiinaa, iska warraba xaaladiinaa. Raashinkaasna sidnaa ma u baahan tihidiin, bise cid kale duu wareejinaysaan oo walaaladiina ka mid a. Marka badanaa iyagu waxay dhahaan qofna ma diido raashin, iska bilaasho gurigiisa ugu yimi. Marka subxaana allah, annagu dushaa sare naxnu naxkumu bidawaahir, waxaa sare dusha nooga muuqda iyo guryaha ay ku jiraan iyo muuqaalkooduun baan ku xukumnaa. Laakiin wixii dee sirtooda ah ilaahay baa og subxaana watacaala. Badankooduna dad baahan ayay yihiin, sida aad ka aragteen maaragtay muuqaalada aad ka daawateen. Marka ilaahay baa deeqdiisu ay weyntahay, ilaahay baa gacantiisu ay weyntahay. Dadku way wada iska baahan yihiin dhammaantood, masaakiin weeye oo wada fuqaro. Cudurkii masiibada ahaa ee koronahii wuu iska jiraa. Marka ilaahay baan u baraynaa subxaana watacaala aadamaha inay ku xidhmaanna ma rabno. Waxaan rabnaa inay qofku uu ilaahay isku xidho subxaanahu watacaala, oo uu ilaahay gacmihiisa hoorsado, ilaahay uu baryo, sidoo kalena uu sababta la yimaado u dadaalo, uu shaqeeyo, oo wuxuu ilaahay u soo dhiibo haba yaraatee uu reerkiisa iyo qoyskiisa u keeno, oo aanu dadkiisa ka dhigin maaragtay dad bannaanka u yaalla
in gacan ka sarreysa ay maalin walba wax siiso. Way nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, alyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa, gacanta sarreysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Marka gacanta wax bixinaysa mar walba waxay ka khayr badan tahay gacanta wax la siinayo isku mid maaha, marka gacanta sarreysa wax bixinaysa ka khayr badan ta sadaqada qaadanaysa. Marka qof kastoo islaam oo muslimana waxaan kula talinaynaa in ay kow ilaahay isku xidhaa subxaana wa tacaala, intii ay ka maarmi karayaan aadame gacantiisana ay ka maarmaan, wixii ay dantu dee ku qasabto na waa meesheeda insha allah. Waayo fuqaradaasin walaaliyaal jannada ku gelaynaa, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka danyarta ah ayaa jannada ku gelaysaa walaaliyaal, farxaddooda iyo qosolkooda iyo reereyntooda iyo barwaaqadooda inaad ka shaqaysid dantooda iyo caawintooda iyo markaa waxa weeyaan inaad kaalmayso, taasaa jannada lagu galaa. Fuqarada agtiina tooga iyo guryaha idin ka soo horjeeda. Talada u dambaysan waan rabay inaan halkan ka soo jeediyo waxa weeye, walaaliyaal, qof kastaaba waa inuu qoyskiisa ka warhayo. Waa zamankan iyo xilligan iyo casrigan aynu joogno, dhibaatadu way iska badan tahay, baahiduna way iska fara badan tahay. Marka haddaad rabto inaad wax sadaqaysato, qoyskaaga horta ugu mudan, weliba khaasatan waalidiinta sida abtiga, adeerka, walaalada, dadka maaragtay ehelkaaga, qaraabadaada ah, kuwa maaragtay waxay ku noqonaysaa laba ajar baad helaysaa. Ajarkii maaragtay sadaqadii, ajarkii kale waxaad helaysaa sidoo kale silatu raxim oo qoyskii ayaad xidhiidhinaysaa, reerkii iyo qoyskaaga waad xidhiidhisaa. Waxyaalaha haddii qoyska lagu xidhiidhiyo raximka, xidhiidhkiisina waxaa ka mid ah inaad wanaag ugu samayso, inaad zakada siiso, inaad sadaqaadka aad siiso, taasay ka mid tahay. Marka insha allahu tacaala taana ka faa'iidaysta, qoyskiina ka warhaya wixii jilicsan ee baahan, muslimiintana ka warhaya sidaad uga warhaysaan. Waanan idinka mahad celinayna, jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idin saaro, meeshii aad ka soo bixisateenna wax ka khayr badan allah idinku bedelo, annagana wixii aad nagu soo aaminteen sidii aad nagu soo aaminteen dad baahan ayaanu siinay. ilaahayna subxaana wa tacaala ammaanadaha noo fudaydiyo ilaa inta bisha barakeysan ramadaanka hadhiba shaqaynaynaa insha allahu tacaala. Subaxa salaada hore ayaan tagnaa ilaa iyo duhurkan soo noqonaa, haddana duhurka ilaa inta casarka u dhexaysa videoyadii iyo muuqaaladii baan editing ku samaynaa iyo barnaamijyadii kale. Haddana maaragtay howlo kale oo fara badan baa iska jira, waa bishii barakeysanada ramadaan iyo cibaadooyinkii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaasoo howlo anigu waan ku faraxsanahay wallaahi, aad iyo aad I'm very happy, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko qof walaalkay ah, qof miskiin ah oo maaragtay baahan oo la caawinayo, habi baan noqdaa, waan farxaa. Habeenkii anoo quslayaan seexdaa, wallaahi ma malayn karaysid farxadda aad dareemayso marka aad miskiin aad wax siiso. Wallaahi ma malayn karaysid farxadda ku gelaysa, qalbigaaga gelaysa. Marka walaalayaal, anigu farxaddaas ayaaba maaragtay aniga i cajabisay oo aan ka helay, maasha allah tabaarakallah. Aad iyo aad iyaad mahadsantihiin. بارك الله لكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة ده كله إبري إلا إنت رمضان لما نيسو إن شاء الله موضينا فيديو ده نسوك لنا نلصع ده. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.